السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دواد أصحاب تقاليغا هلكن هو شانال كينو فن تكنولوجي يعني هو عبد الله تعالى أصحاب تا مانتا وحن دونا يعني نسو قد بيو أما يعني سو قد بيو كورس عصوب كاس وكو سابسان أما بلا مغا بحي باور بونتي أما برشادة برغرام كا ميكروسوفت اف باور بونتي asxaabta waxaan arki doonaa insha Allah inta in course aan ku wada jirno dhamaan waxyaalaha oo aasaasiga ah ama basic ah iyo waxyaalaha oo arfaasiga barashada powerpointiga insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hadii aad dhameysato course kan aad noqotid qof powerpointiga wax ka garanaya ama ku shaqeysan kara ama wax ku diyaarsan kara badanka wuxuu anfacaa ardayda iyo anfacaa iyo dhammaan dadka kala duwan ee adeegsada hadaba asxaabta waxaynu isla ogaan doonaa insha Allah waxa uu yahay powerpoint powerpoint adeegno qaxna waxa weeyaan essay presentation graphics package latest you create formatted waxaan ku qeexi karnaa waxa weeyaan waa program badanka lagu diyaariyo presentationada ayaa lagu diyaariyaa soo kale wuxuu ku ogolaanayaa inaad abuurtid prestationo qurux badan aad ku abuurtid ama waa aad ku format gareysid oo aad ku hagaajisatid adigu hadba prestationka ama casharka aad doonaysid ayaad ku hagaajisanaysaa hadaba asxaabta haddaynu intaa isla fahannay waxaynu u guda gelaynaa insha allahu sidee ayaa loo isticmaalaa ama sidee ayaa loo soo furtaa ugu horreyn ugu horreyn qodobka koowaad ee aynu eegi doono waxa weeyaan powerpoint sidee ayaad u soo furan kartaa insha Allah aan igu adkaan maayo cidii koorasyadii hore ee dhigatay aan channelka ka sii deynay sida word oo kale waxaa loo soo furanayaa sidii loo soo furan jiray word oo kale ama halkan ayaad ka seerjin garaynaysaa asxaabta idinkoo ku qoraya powerpoint wakaas halkan ayaad ka seerjin garayn kartaan sidoo kale halkan intaad tagtaan start menu-ga ayaad halkan ka dooran kartaan qaybta microsoft-iga dabeytana aad ka sii dhex eegi doontaan halkan ayaad ka dhex baari doontaan idinkoo ka sii dhex eegaya microsoft of powerpoint hadba sidii kuu fudud ayaad adeegsanaysaa asxaabta haddaynu soo furano powerpointiga waa kan haddaynu soo furano waxaan dhihi karnaa open ayaan leenahay kabacdi marka uu inoo soo kaco waxaan arki doonaa qodobo badan waxaan rabaa inaanu casharkan dheeraan sababtoo ah waa la caajisaa wixii dheeraaday asxaabta qodobka labaad ee aynu isla arki doono insha allah waxa weeyaan sidee ayaa u soo furan kartaa pre-existing document documenti hore kugu jiray ama slides aad hore u diyaarsatay sidee ayaa u soo furan kartaa ugu horreyn waxaan tegaynaa halkan ay ku qorantay open ayaynu leenahay amaba waxaa leedahay halkan ayuu kaaga soo qabanayaa wixii presentation kugu diyaarsan ama slides kugu diyaarsan halkan ayuu kaaga soo qabanayaa ama markaad doonaysa inaad kombuyuutarka kasoo doorato waxaad taabanaysaa open ayaa taabanaysaa kabacdi waxaad dooranaysaa meeshii uu kaaga yaalay ayaa soo dooranaysaa meeshii uu kombuyuutarka kaaga yaalay ayaa dooranaysaa sidaas ayaanu slides kugu soo furmayaa asxaabta markaynu joognay word-ka markaynu joognay waxaynu naqaanay sheets ayaynu naqaanay waraaqaha ama documentiga sheets ayaa la dhahaa iminka waa aynu joogno powerpointiga dhihimaynu sheets waxaan leenahay slides ayaan leenahay sababtoo ah waa magaca uu isagu adeegsada weeyaan sidaas yar ayaad soo furan kartaa sidoo kale waxaad dooran kartaa control oo ayaad dooran kartaa kabacdi halkii uu kombuyuutarka ka yaalay browse ayaa leedahay halkuu kombuyuutarka ka yaalay ayaad soo dooran kartaa saas ayaa usoo dooranaysaa markaad doonaysa inaad soo furatid labada habba waad ku soo furan kartaa.
قضب غلبات أنو سلار كأنه إن شاء الله وحويا نسلايا لو صفرتها دوكمنتي عصوب أما سلايرس عصوب سلايا وصفران كرتا وهرين هذه كل احتراف حتى عمانسا فايلة يا تعمانسا كبعدها كان يا لذا نيو نيو ذا سمر حقوص وصارة وحقوص وصارة يا برانكي بريستيشن حويا بريستيشن عصوب هذا دوكو ديسين كريسنا سيد كوان كلانا وحويا قار هراو ديسين كريسنا ويا إن شاء الله وحنا سلار كدونا بريستيشن نان سيابا هلو هذيك سيدو أيه نمر جار سلار كدونا سو كلا وحنا سلار كدونا بريستيشن نو ديارسن أو أي ويب سايتس كلا وفريا هاي بحيان سيدا لولو سو ديجو سيدا كلا لوجو وحلوجا ببدلو أيه سلار كدونا وهرين وحنا دونا نو ينو نمد عصوب صافرنا وحنا لين هاي كنا يندورانا إن شاء الله كبعد السيدان أيو كوكو صفر ميا أصحاب تقاليغا ما أنت أصحاب تقاليغا سيدو كلا وحان خبني وحان رباينا نسلا أرغنو سيدان مركز كوكو صبحو سيدا يا قراء لسو قليون كرتا وغهرين وحاد دوني سميشا دوني سيدين وحسو قلي سيد أيا تعبان إسا كليك موسكا أيا كليك سين إسا كبعدي هالكن آيات كيغو قريسا سلاسو كلا آيه ينغو قرينا سيو كلا هالكن نو حاضو بحنا ساسا بتايتالكا اما ايوان هو ساعت كير ايوكا كوبيني هاي برسيش كان اما عشر كان ديارين سيد سبتيتل كيسا يا هكنا كوكورسا سالان تاسكلا ينسو كوبسناي ماركلا ينسلار كي دونا ان شاء الله سيابا لو هاجاتشيو يا سيابا وحلوغا ببدلو وحينو وحن دونا يا كلايتوين ينسلا ارغنو سيا لو سوفر تو سلايرس كلا سالان اميكا هال سلايرا ين هاي سنا وحات كواركتا هكا وان سلايرا يات كواركتا waxaan rabaa inaan isla aragno sidoo kale sidee ayaad slayers kale ugu soo kordhin kartaa ugu horeyn waxa laba hab ayaad soo gelin kartaa ugu horeyn adigu home jooga halkan adigu home ka jooga halkan waxaad ku aragtaa slayers ayaad ku aragtaa halkan waxa leedahay new slayer ishaayada ayaa soo furaysa kabacdi waxaad doonaysaa halkan ayaad ka dooranaysaa tusaale ahaan waxaad doonaysaa slayer ka kooban title iyo subtitle mid ka kooban ayaa doonaysa halkan ayaad ka dooranaysa hadda doonaysid mid aad title aad ku qortid ama ciwaan iyo contact halkan ayaad ka helaysaa sidoo kale section header halkan ayaad ka helaysaa hadda doonaysid inaad wax isbeddel dhigtid ama comparison ama sameysid laba qodob oo kale ayaad doonaysaa inaad isbeddel dhigtid slayer kan ayaa soo dooranaysa sidoo kale hadda doonaysid inaad hal mid ka halaya hal kaliyata ama ka halaya hal title ama hal ciwaan oo kaliyata halkan ayaad ka dooranaysa adigu kii ku anfacaya ayaad ka dooranaysa insha Allah waa u jeedaan salahan waxaan soo dooranayaa kaasoo kale ayaan dooranayaa waa kan si ay u soo baxay marka halkan ayaan waxaan doonayaa aan ku qoranayo sidoo kale waxaan soo gelin kartaa slide kale waxaan soo gelin kartaa adoo insert taga kabaadina halkan new slide ka si doorta halkana kala soo baxa slide iska doonis halkana kala soo baxa saalahaankani waxa weeyaan key aan miri waa comparison marka doonisina laba qodob isbeddel dhigtid halkan waxaad ku qoraysaa ciwaanka guud ee PlayStation ka ka halayo halkana waxaad ku qoraysaa ciwaanka qaybtan aad ka halaysid halkana ciwaanka labaad kabaadi qodobada aad isku beddel dhigaysidna labadan qaybood ayaad ku qoraysaa أصحابتا سيدو كالي وحي نسلا عركي دونا إن شاء الله تعالى سيدي ايا نسو قلين كرتا إميكا دوكومنتي هان سيدي ايا نسو قلين كرا أما قرال سيدي ايا نسو قلين كرا حدا ينسو كو بيقرأيسانو عيوان كينان كو بادا ينتسالان سو كو بيقرأيسانا سيدي ايا نسو لارغنو kabaadi waad hal la garaysanaysaa marka hayl la garaysatid waxaad tagaysaa home
halkan waxaa leedahay ciwaanka santarka idhiga ayaa leedahay. Sidoo kale booliga ayaad ka dhigi kartaa, fartana halkan ayaad ka bedelan kartaa. Fartana halkan ayaad ka bedelanaysaa. Taduntid rabtid ayaa isticmaalaysaa. Halkan sidoo kale waxaad ku qoraysaa ciwaan hoosaadka aynu isbarbar dhigi karno. Tusaale ahaan Hills of sidaasoo kale ayaad ugu qori kartaa. Sidoo kale halkana waa qodobo ayaad u samayn kartaa adigoo soo kooba adoo soo koobi garaysan kara meesha aad ku soo diyaarsatay markii hore. Waxaynu ka wadnaa asxaabta, tusaale ayuunbay ka bixiyeenaa si aynu u wada fahno sida prestationada loogu diyaarsado powerpointiga. Waa ujeedaan asxaabta, intaas ayaynu kusoo koobaynaa casharkan, sababtoo ah waxaan rabay inaanu casharku dheeraan, sidoo kale aad wax badan aad ka faa'iidaan. Casharkan powerpointiga bilow ilaa dhammaad waxaad kala socon kartaan channelkeena Hufnet Technology. Haddii uu inaanfacay, asxaabtiina la wadaaga, siina sheer gareeya, subscribe-tana noo saara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynooya casharkan, casharka ku xiga.